Suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa kulan la qaatay wasiirka dalxiiska iyo maaliyadda dalka Kanada, Mr. Randy Bowl, wasiiradda socdaalka waddankaasi, Mrs. Rajan, MLA David oo ah xubinka socda House of Commons-ka dalka Kanada, Councillor Ain oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Edmonton, iyo maayarka magaalada Edmonton, Amirjit Sohi, waxaana kulankaasi ku weelniyey guddoomiye Khadar Oxfam. Kulankani ayaa daaranaa sidii bulshada qurbajoogta ee Soomaali ay ku dhaqan waddanka Kanada ay isugu xaal wareysan lahaayeen inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Rabadaan, maadaama uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus. Kulamadii joogtada ahaa yeelan jireen bulshadaasi, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha kulan Somaliland Edmonton, Khadar Oxfam, oo hormuud ka ahaa abaabulka iyo qabanqaabada kulankani. Waxaan ugu talagalnay inay communitygu isu yimaadaan Rabadaanta ka hor la kulmo, maadaama ay rabadaantii nagu soo dhowdahay. Waxaan idhi barin laysa sii saabahoorta marka ugu horeysa oo inu isu ducayno. Midda kale sababta aan isugu keenayna waxa weeyaan in badan baa la kala maqnaa. COVID-19 baa dhacay, muddo badan bay dadku afka xidhnaayeen, muddo badan baa la kala durkayay. Barin laysu yimaado, la sii wada cunteeyo, raashinkii rabadaantana aanu bixinno, dadkuna ay sii kulmaan. In badan bay aan soo shaqaynaynay, shaqooyinkaa badan aan soo qabanaynay, waxaa ka mid a raashinka qaybintii, kombyuutaradii qaybintii, caruurta yareer baagbaagoodii oo la siiyo, tababarkii caruurta ee ugu dambeeya raashinka ay baranayeen, kii ka horreeya dhaqanka ay baranayeen, ciyaalkoo tuuraninkii iyo iskuulkii laga caawinayo. Waxaa ku xigay iyadoo dadka cusub ee waddanka ka cusub iyo faamiliyada iyo ciyaalkaan ka caawinay, iyagana habkii ay ula qabsan lahaayeen, hadday noqoto in ballan loo sameeyo, hadday noqoto in turjumaan loo sameeyo, hadday noqoto in wax kastoo ay u baahan yihiinba laga caawiyo. Geystagale Suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo halkaasi ka hadlaya waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Kanada iyo dowladda dalka Kanada, isagoo kula dardaarmay qurbajoogta Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee dalka Kanada inay isku xidhnaadaan kuna dadaalaan sidai iskaga kaashan lahaayeen isku xidhnaanshiyaha dhexdooda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan communityga kulan Soomaaliland ee halkan isugu yimi. Mahad gaara oo koowaad waxaan siinayaa guddoomiye Khadar oo runtii mar walba u taagan in ay maxay ahaydeen communitygani uu mar walba isu yimaado baahidooda iyo ka warhayntooda iyo xaaladoodaba uu ka warhayo. Runtii aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa inaad iska waraysaan. Waxaan ka yimi Calgary runtii, waxaan idinka yimi inaan digala qayb galo farxaddaas ku imaansaa runtii. Waxaan dhowr eray oo waana unbaan runtii indifarayaa rag iyo haweenba iyo dhalinyaraba. Waddankan aynu joogno waxa aynu u joognay inaynu ogaano inaynu wax la qabsanno dadka ku nool halkan waddankan inuu yahay waddankeenni inaynu ogaano, ka aynu ka nibina inaynu ogaano labadaba, si aynu horumarka halkan ula jaan qaadno. Da'da dhalinyaradeenna maanta waxbaratay ee rag iyo haweenba lihii in ay noqdaan kuwa berita la doorto ee madax ka noqda dalkan, si ay halkaa u gaadhno inagoo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban iyo wanaageenna ku tarbiyadaynayna isku xidhnaanshaha faamiliguna uu noqdo muhiimka koowaad. Inaynu wanaagga inagu nafteenna ka bilowno, si aynu waddankiina wax ugu tarno, halkanna wax ugu tarno. Inaynu ayn qabyaalad iyo wax xun ooyna kala qaybiya runtii aynaan yeelan. Inaynu hal qof baynu nahay maanta. Haddii lays wada waraysto nin iyo adeerkii, nin iyo sodohdii, nin iyo sodogii, nin ayeeyidii, walaalo ayaynu wada noqonaynaa kadigeen. Hal qof baynu nahay. Waxaad arkaysaa iyadoo miidiyaha iyo waddankii iyo halkanba layskala saarayo. Waxaan dugla dardaarmayaa inaydan kuwaa noqon. Qof kasta oo wanaag jeceli, adigu wanaaga kow ka noqo. Horta iska bilow cadaalad. Haddaad jeceshay adigu cadaalad naftaada ka bilow iyo inta kula joogta. Run haddaad doonayso adigu in laguu sheego, adigu run sheeg.
وناك أذكى كامه الرجال وناك النفط هذا كبل وقف فلوبة ملك استوي يسوقنه مرك أذكى وناك سناتو أيوك كقول هي أنا وناك سناني مرك أذكى في عناتو أيوك قرقة في عناني مرك النفط هذا نستو أيوك قرقة بالسمية مرك النفط هذا نستو أيوك شارك هذا أيوك كبير تبنا بالسمية مرك هو حين كل سمية نا وكوميونيتي نقاط حانية مت إنه واحد وانس كلا سارين وبتكينه نلالينه حلك أي تجاني نوغانه وحبرش تدوين كور هينه إن محي هذين دق كود يونا كود يوحي وانك كسو كري أو عين راشنه مركاسا وحي نجح ليا ما أنت مركين وينه إنه أي نكتينا أي هسوا أي نغنيا واحد سيكرن سعين هو يغنيا لكن ما أنت هذين سيا كتشلو يني مسكلا مقبلو فيوتشر كدبا عرقت ذا ينوم مقنسا وبتكينو كل نورانيا محين نقنيا وحفور ربا مقنيا وانو ولكسني وحان دولتها لنا يا رقيها وينبا إنا أم دودان تنتا قرنك ومدين السومالي لان ميلك استوين تشوغنو ميلك استوين كل تشوغنو حال متبينونا قبيل كينو والسومالي لان قبيل كينو والسومالي لان وحكو حوصي ملح تاسانا تبلد الدارميا اديات بعد ما سنتين وحن كلو انو مهد علنيا I would like to say a few words to the minister and the LMLA and the mayor who comes here to us to join with us the community of Somaliland. Thank you guys. Thank you again. Thank you again. dhankiisa waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda dalxiiska dalka Canada Mr. Randy Paul waxaanu kula daldarmay jaaliyada Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee dalka Canada inay wada shaqeyn fiican yeeshaan Let's hear it for these amazing MCs So we have the future with all of the youth but we also have people in this room that made sure that a future is possible Now Khadr Everybody else, I'm going to say this with Mayor, my friend. I would just like to thank everyone who came out, all the kids, all the amazing kids. It was amazing working with you guys. It was a great opportunity to, you know, see the little kids in our community and work with them and teach them some things. I would also like to thank my amazing volunteers who also worked with me. I want to thank Amrun, who's sitting over there, who is our big chef. Can you guys give her a round of applause? She really taught us amazing Somali dishes. Even us volunteers learned a lot from her. So I just want to say thank you to her and thank you to all of our amazing volunteers. I also want to thank Kulan and Khadar for making this amazing opportunity open to all of us, open to all the kids, and not only helping the youth and the families, but also helping the kids and paying attention to the kids. It was a great learning opportunity for all of us, and I hope to see more kids come out, inshallah, next time that we have this event. And thank you guys so much. Hope you guys have a great day. Ugu dambayn waxaa xusid mudan markii kulankaasi soo dhamaaday wasiirada dalxiiska ee wadanka Canada Mrs. Rajana ayaa saada sharafyo gudoonsiisay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Canada oo u horeeyay suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland suldaan Maxamed suldaan Xasan Barre geestooda suldaan Maxamed suldaan Xasan Barre iyo jaaliyada Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Canada ayaa dhankooda uga mahadnaqay wasiirada shahaadooyinka ay gudoonsiisay Maxamed Cali ee telefishanka Star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland